soo dhawaada dhammaantiin dadka isjecel halkaana idinku soo dhoweynaya sida aniga aan idiin soo dhoweynayo oo kale ayay qoraxdana idiin soo dhoweynaysaa abo abo balakoonka aad oo qurux badan yaa tufaale tufaal annaga meel walba ayaan kaa raadinayna adigana meeshan ayaad joogtaa si aad qolka ugu fiican gacanta ugu dhigto soomaa aniga wixii ii qalma oo keliya ayaan qaatay haddii ahaan lahayd dhar haddii ahaan lahayd cunto haddii ahaan lahayd hoteel hadduu ninka ugu qurxan ahaan lah intaba aniga wixii ii qalma ayaan qaatay aniga wixii ii qalma ayaan qaatay aniga tufaal wax kastoo kuu qalma gacanta in lagaa saara waa u qalantaha waana lagu dhiibaa ha ka baqin soo kora maanta waqtigeena annaga hoteelku ma dhammaysanayno 15 daqiiqo ayaad haysataan bannaankaan aadaynaa hawo nadiifan waan soo qaadanayna gabdhahan iyo 15 daqiiqo arrinkaas arrin ayaan ku sugaa kolley waan arkaa xaalada say naqan doonto haye sheekadaadu maa bilowdo haddaa la imaado islamarkiina amar maa keentay waa arkaynaa ciddi ciyo imaanaysay ciddi kale ina keena gabdho na keenay qololkaynaan soo aragna halo kafeegeyga aaway abo abo qolka khatar waaye be runta waaye ah ya rabbi aadan u daalanahay aniga maanta haye safarka dheeraad soo gashay waaye yaqiin sidaan kama wado wax walba way qurux badiyin balse riyo ayay ileeyihiin waayahay dhibku samxuuye ikhi arrintan sidaan ugu sheegaa muraad waxaan oo dhan riyo ayay ku soo koobmeen wayna adag tahay arrintan sidaan muraad ugu sheegi lahay maxaan sameeyaa gabdho lagama yaaba inaa u sheegto macquul ma aha of sidaan ugu sheegaa weliba isago wanaagaan oo dhan ii sameeyey yaqiin mar hore inaan u sheega ayaa loo baahnaa arrintan maxaan sameeyey isdeji macaan badanee adigu waa isku dayda inaa u sheegto balse isaga xataa fursad kuuma siin uu kuugu dhegaysto teeda kale hadda riyaha ku jirtaa moogtaa markaa riyada ka soo toosta kabacdi wax walba u sheegaysaa mana kaa xanaaqayno hadhowle u sheegaha middeeda kale wax badan waa soo murugootay maanta laga bilaabo xayaad waxaan rabaa farxaddaada inay halkan ka bilaabato faraxsanaa oo keliya murug oo dhan iska ilow taas ayay dan kuugu jirtaa adiga xayaad adiga mar walba been ma sheegta moogtahay hal been oo keliyaa sheegtay taasna waxaa u samaysay adiga farxaddaada ka fikiraysaa soo maaha sidaan miyaan sameeyaa haa macan badane sidaan sameeya aaway gabadha xafladda dhalashadeeda loo dabaaldegaayey yaa hadiyad u baahan may hadiyad uma baahni adigoo keliya ayaan kuu baahanahay macaan badan dhalasho wanaagsan ayaan ku leeyahay hawaan ku siin lahaa laakiin makiyaajkaaga baaba'aa dhalasho wacan inaad faraxsan tahayna sankaagan ka dareem weeyaan hambal yaan ku leeyahay farxi dhaqso waad mahadsantaa run ahaanta qof naxariis badanaa tahay adigaba aadaad naxariis badan tahay caawa waxaan kaa rabaa si qurux badan inaad u soo labista caawan waxaan jeclahay habeenka nolosha kuugu farxadda badan inay noqoto idinkoo dhanna dhisaynka aniga sameeyey ayaad ku soo labisanaysiin ma mahadsantihiin haloo min macag haa waxaa ila hadlay ibraahin miyaane ii sheeg waa ibraahin ee adiga yaa tahay ii sheeg qofta kula hadlaysa waa marwo diidan diidan maba garanaya in wax diidan la yidhaahdo haa diidan waxaa ladhahaa gabadha fashionistaha ee shirkadda saarta u shaqayso diidan ah okay maxaan kaa caawiyaa marka ii sheeg wax